kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu la yeelanay xildhibaan cabdiraxmaan yuusuf caartan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada isla markaana ah qoraaga buuggan aan gacanta ku hayo ee laga qoray axmed siilaanyo waa buugga ciwaankiisu yahay axmed siilaanyo ninta cabadangeliya qaranimada cabdiraxmaan kusoo dhawo horyaal t v marka ugu horeysa waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo buuggan aad qortay ee ka waramaya taariikhdii axmed siilaanyo muddo intee le'eg bay kugu qaadatay qoraalkiisu bilxaqiiqa horta dee marka buug la qorayo waxa ka horeeya ururintiisa iyo researchkiisa iyo howlaha taas waxa waa xawaale waxweye mudda qaadatay laakiin qoraalkiisa dhabta ahi buugga markaad u fadhiisato waxay ahayd sanad iyo badh buuggani waa buug aada u weyn runtii marka la eego macluumaadka ku jira iyo qaybaha uu ka kooban yahay bal marka ugu horeysa imise qaybood ama jabtar ayuu buuggani ka kooban yahay wuxuu ka kooban yahay horta saddex jaabtar afar jaabtar oo waaweyn jaabtarka koowaad wuxuu ka hadlayaa barbaarintii axmed iyo siduu usoo dhalashadiisii iyo ehelkii waalidkiisii iyo xilliguu dhashay iyo malcaamadiisii ilaa iyo uu soo gaadhayo jaamacaddii qaybta koowaad qaybta labaad waxa weeye markii axmed jaamacadda soo dhameeyey ee uu shaqo tegey ee uu noqday nin shaqaale dowladeed ah afar iyo lixdankii ayuu soo noqonayaa wuxuu ka howlgelayaa dowladdii shibilka ahayd ee soomaaliya axmed isaga oo iyadoo somalilan ay tahay mustacmarad ayuu waxbarashada dibadda u baxayaa dabeeta wuxuu kusoo noqonayaa iyado hargeysa kasoo degaya hargeysa kasoo degaya ilaa hargeysa laga diraya iyada oo hargeysi dee dowladda xabar fadhido oo cid walbo dee reer waqooyi yahay ay xabar u shaqo tagtay dabeeto hargeysu ka raacayaa dayuurad xabar buu tegayaa halkaas waa dowladdii iyo wasaaradihii iyo wixii tegay halkaas waa qaybta labaad qaybtaas qaybta saddexaad waxa weeye waa s r m t iyo halgankii oo s r m tna sidaad ka warqabtid sayidow kamay bilaabin duurka keliya raggii joogay gudaha ka bilaabantay gudaha iyo sacuudiga khaliijka aan sacuudiga ku dhaan marka rag badan oo waddan gudihiisa jooga iyo rag badan oo khaliijka jooga raggaasaa isla coordinaad garaynaya jabhadda marka waxay ka bilaabmaysaa qaybta saddexaad s r m t iyo ilaa iyo dee ay soo gaadho xilligii waddanka la xoreeyey dabeetana waxaa bilaabmaya xilli nabadayntii iyo dee khalkhalkii faraha badnaa ee dhacay ka dhacay dalka qaybta kale waxa weeye dimuqraadiyaddii weeye iyo xisbiyadii badnaa iyo nidaamkii ilaa saddexdaa qayboodda waaweyn ama afartaa qayboodda waaweyn ilaa haddana madaxweynihii markuu noqday iyo dowladdiis waxqabadkeedii waxqabadkii dowladda ilaa afar qaybood oo muhiim ah ayuu kala qaybsanyahay cabdiraxmaan buuggan dhowaan baad soo bandhigtay muddadii uu buuggan soo baxay wuxuu noqday buuggii ugu hadalhaynta badnaa ugu faaqidaada badnaa oo ugu xiisaha badnaa ee dad badani ay runtii aada u raadinayeen siday u heli lahaayeen koobiyo ka mid a aniga qudheyd waxaa nasiib u yeeshay inaan helo nuqul ka mid a xoogay baan ka akhriyay maan dhammaystirin xogo aada u fara badan oo taariikha fogfog ka waramaya ayaa runtii ku duugan isla mar ahaanta waxaa jira dhinaca kalena dad dhaliilay qaabka buuggan qoraalkiisa oo leh wax badan baa laga tegey oo taariikhdii guud ahaanba axmed siilaanyo iyo howlihii uu soo qabtay iyo sheekooyinkiisii kuma dhamma dad badan oo lihina way jiraan sideed markaa adugu ku heshay bal xoogahan faraha badan ee aada buugga ku qortay ma cid baa kaaga warantay ma documentiyo iyo waxbaad heshay sideed ku heshay xoogahan faraha badan leh haddaad eegtid qaybta qayb dhan baan hadda halkaa su-aashaada u baneeyey oo aan kaga warramayo qaabka aan u helay xogaha ku jira buugga buugga maadaama dee uu noloshaa dheer ee allah dee caafimaadkiisa iyo noloshiisa hagaajiyay madaxweynihii hore ee somalilan qaybta yaraantiisa iyo caruurnimadiisa waxaan ka helay ehelkiisii dad ehelkiisa walaalkiisa oo ka weyn faamiligiisa kale ee mataqaana ehelka qaraabada ay yihiin dad ay mataqaanaa kusoo wada noolaan xaafadaha guryaha oo xilligii iskuulka daday iskuul ahaayeen dad mataqaanaa yacni noloshii dhalinyaronimada dee ay wadaageen ayaan ka helay xogta qaar waxaan ka helay
أروحن كهالي مرك حين اللي جيده وشاعد اللي جاني يسقولي دنا أرضي دي يرجع يسقو أرضي ده هاين وكشي كيين وهانين آدي يا تعلين تقوه ناقصن نين آدي يا سبورت تقوه ناقصن كبد عقد خاصة وهابين كلو تواتي إسماعيل ببا يعال خليفة كشي كينيين نين آدي يا متقنا حتى حاجة فنك يو تشيل تقوه ناقصن نين آدي يا متقنا يسقول ودح بقده da yar isagoo wali iskuulka dhiganayo jaamacad iskuulka aan jaamacad gaadin ayuu muujiyay ahmed inuu yahay hoggaamiye oo intaas oo muddo iskuulka dhiganayay mar walba wax madax ka ahaa dhalinyarada jaamacad iskuulka dhigata ayuu madax ka ahaa marka xog kuwaas aan keelay markii dawladdii siyaad bare iyo halkii dagaalkii uu kula jiray siyaad bare iyo waxqabadkii xitaa intaan dagaalku intii dawladda kacaanku aanu xumaanin ee waxqabadkii qabaneysay axmed wuxuu ka mid ahaa raggii aad iyo aad wasaaradda qorsheynta barnaamijyadii kacaanku aada ugu hirgalay axmed wuxuu ka mid ahaa raggii socodsiiyey aarada la yimi iska xoqabsadatan iminka dunida ku faaftay waxay ahayd curintii axmed bay ahayd crash program kan lagu sheegay aad taqaan curintii wasaar waxa ka soo laga soo xuriyay wasaaradda axmed way axmed waxa weey dhaqaaliyahan uu aha nimanka meesha ay sara askar bay ahaayeen marka mar walba xana axmed oo saanu arintaa u xalla shaqalaan saanu xalla sidee inuu dhalinyarada fara badan aan shaqeynin ka yeela marka afkaar aad iyo aad wax tar u leh ayuu siirayay xilligii wax soo xumaadeen dawladdii iyo ay dawladdii cadaawo u qaaday waqooyiga axmed dawladdii uu ka soo horjeestay aada buu uga hor yimi aada buu muxuu hayay u diidanaa waxyaabaha ay qabanayaan xogaha markaa arrimaha ku saabsan yaa ku siiyey ma sanaga ay wada shaqaynayeen ma isaga lafahantiisa ma ila wareedyo kale sidaad soo heshaywareedyo fara badan ayaad ka heshay baan ka helay isagu kow ka yahay ay kow ka yihiin raggii la shaqaynayay ee wasiirada la ahaa markii dawladda kacaanka qoraalada ama uu kaga hadlay isagu mataqaano oo ku jira internetka iyo videoyaal uu duubay marka information aada wanaagsan oo fara badan oo mawaaqiftiisa ku cad ayaad heshay tan iyo intii buuggani soo baxay waxaa jira waxyaaba controversial ah oo soo noqonayay oo baraha bulshada qaarkood aan ku arkayay oo sidaan kuu sheegay ay ka mid yihiin qaar le xogihii iyo taariikhdii axmed kuma dhammaystirna meesha qaar le taariikho ku jira abayaan sidoodii ay ahaayeen loo qorin oo loo dhammaystirin oo wax ka dhiman yihiinna way jiraan yacni waxyaabo badan baa runtii soo baxay marka la eego laakiin guud ahaanba buuggu sida xaqiiqadu tahay iyo baaxaddiisu inta ay la-eg tahay iyo dee ma garanaysaa tacabka la geliyey dad badani way la dhacsan yihiin maxaa adiga markaa aada isleedahay buuggan intii uu soo baxay dadka uu soo gaadhay reactionka kugu soo noqday kugu muhiimsanaa adiga muxuu ahaa waxyaabaha igu sayd igu yaabka badnaa waxay ahayd buuggii oo aan soo bixin weli oo maxay tahay lagu soo dhejiyey uun xayeysiiska oo boorarka lagu soo dhejiyey iyo jaraa'idka waa weli cidna helin ayaa dadka qaar dhaliil u soo jeediyeen oo ay leeyihiin buugga magaca loo bixiyey waa xun yahay buugga sida loo design gareeyey waa xun yahay waxa weeye qof walbi haddaad iminka adigu buug qori lahayd kan wuu ka duwanaanayaa oo aada siilaya ka qori lahayd kanoo kale noqon maayo buug adigu aada qortay oo cinwaankiisa sidaad ay kula ahayd aada u qortay ayuu noqonayaa qof kale hadduu yimaado isjahaa ka qor buug si kaleu noqonaya horta marka hadda inaynu waa in buugga qof kasta lagu qiimayaa buuggan lasoo bandhigay maxaa yacni qiimo uu leeyahay maxaa xog ku jira maxaa laakiin adaad bilowgiba adaan akhriyin buuggii aada dhaliisho oo tidhaahda magaca loo bixiyay ma wanaagsanaa xoogaa waa laga wanaagsanyahay mataqaana sababtay tahay waxa weeye waa inaynu soo ogolaanaa qof kasta inuu xoriyadda cabirkiisa uu yeeshaa loo baahan yahay waana furan tahay wax badan oo laga yaabay anigu aan ka tegay baa dhici karta inaad adigu aada kusoo darto qof kastoo cilmi baadhi ay kusoo daro ma soo gebagabayn taariikhda siilaayo anigu mana soo gebagabayn karo waa shaksiyadda qaranka ah dadaalka badan kusoo jirtay taariikhdeenna cid walbiba angal bay ka yegi kartaa waxaa buug noqon karaa xilligii uu mataqaanaa ka shaqaynayay snmt ahayd
أصلاً بي سيرة يا بوق نقرك سيرة يو حسب كلمية يو هلق كي ديمقراطية دا يا بوق نقرك دولة دي سيرة يو بتحملها كا بوق نقرك مركب حوي وحاس أنت صو مرحلة بوق ولا كسو كامل مركب صور تكل نقول ميسو إن نوح والبا ده ورنت أنا كل شيء يايو بوق مركب أنت أنا دابحين لح بقوله بيج بها لكن لح بقوله بيج بها واحد نقول إنسان ضخم aad bay xulaysaa oo dadku xitaa bisid kareyaan marka information fara badan baan ku dhigay oo muhiim aan islaaha way ahayd goonta laba foolibna kaba dhigi kareynin oo waqtigan ino saamaxaynin marka dadka oranaya buuga dhaliilaya waxa ka maqan le buug caalamka la oranaya boqolkiiba boqol waa dhameystiray bishirta anaku doodi maayo een xogaha misalan ku qoran buuga oo qaar ku dee ay konta sano ka hor noqonayaan iyo afshan iyo afartan sano iyo deeqaarkood ay ka waramayaan de sida lagu xasuusto amba lagu deegaran karo maadaama aanay qornayn oo rikor yaalay oo beriga meel yaalay oo aad refer gareysaan u jirin yaani way adkaanaysaa sida lagu xasuusto amba de qofku sheekadii beriga dhacday konta sanoad ka hor oo maanta ku soo sida ay had ugu sheega marka jeekooyinka noocaas ah la yaab kale sideed iyaga ku heshay yaa yaani waa konta sanad wixii dhacay de way adag tahay sida loogu helaa sideed ku heshay ku ayaga wallahi kulli wixii aan qoreen horta wixii qoreen loo qornaayeen ama diiwaan gashan ee recordka ahaa laakiin information badan oo baan ku yiri dadkii noolaa ee xilliyada ama dhacdooyinka joogay goobjoogka ahaa uu mudane axmed ka mid yahay ayaan ka wareysanayay waxyaabo badan baa jirtay oo dee axmed ka waramay bad waxyaabo badan oo isagu uu ilaaway baa jirta oo aanu xusnayn waxyaabaha nasiib wanaagsan ku hordhacayga ku qoran barwadiisa oo cajiib ahayd oo aada u xusuus wanaagsan ayaa ku dhowd halka gufaysay meelahaas ya taasaa sayid oo laga dhigay ceeb oo la yidhi mataqaana carta wuxuu yidhi madaxweynuhu waxma xusuusanaynin aniga kula fadhiya ayaa dhacdooyin fara badan oo dhacday oo ama aan xusanaynin qof kastii markay dee time ka soo wareego waliba qof active oo nolosha active oo yacnii nolosha dee aad igu dhex jiray oo halgan ku dhex jiray oo siyaasi ahaay oo intaasoo dhacdo oo duuduubanay ay mataqaan jirtay yacnii marka la yidhaahdo mataqaana dhacdooyin yaryar buu xusanaynay cid kale xoojinaysay qof kasto oo wax qoraya qof kasto oo warabaya waxa weeye waa dabiici weeye waana online weeye line marka qofka laynkaa soo qaataa oo buuggaa dhan ee afarta boqol ee beija laynkaa kala xushaa horta qudhiisud ma toosna hal layn oo aan laynkuna waxay wax dabiici yahay oo adiga kugu dhici karta haddaan ku yidhahdo wax kasta ku weydiiyo maalmahaad jaraadka bilowday mawada sheegi karaysaa kota maxma sheegi karaa mana fuga adiga taada waliba maxma sheegi karaa qof sheegi karaa mana fuga laakiin haddee waxaa dad badan runtii mucjiso ku ah oo la isweydiinaya war xoogaha intan leeg iyo macluumaadka intan leeg ee konton sano iyo afartan sano ka hor dhacay ee aan jirin kayd la refer gareeyo oo buwaag horo la qoray cajalada meel yaalay yacni dee sheekooyin ah maanta waa sheekooyin lasoo wariyey sida lagu wada hayn karo amba lagu xusuustay ayaa runtii ah arrin aad mucjiso ah oo dad badan isweydiinaya marka dad badan waxay iyagu leeyihiin oo ay qabaan oo ku doodeen sheekooyinka buugga ku qoran qaar badan oo ka mid ah oo ay leeyihiin ama waxbaanu ka ogeyn ama waxbaanu kala soconay sida taariikhda iyo sanam oo kale oo la leeyahay wax badan baa ka maqan wax badan oo kale oo aan siday ahayd oo loo dhammaystirina way jiraan la leeyahay kuwa iyaga dadka aada ka refer garaysay marka laga yimaado wax document oo kale oo aad refer garaysay ama rag baa jira taariikhdii halganka iyo sanam ururiya oo wax ay kula cooperate gareeyaan oo aada xog ka heshay miyay jiraan iyagu horta wax badan oo qoran oo snm waane axmed arkaif dhan buu haystoo snm axmed arkaif dhan oo qoraalla warqadihii ay isu dirayeen isagii raggii qaarkood ayaa warqadihii uu qorayay uqoray caalamka warqadihii qaar uu etoobiya uqorayay qaar uu libiya waxaasoo dhan waan yacni waan hayay runti oo qoraalla iyagoo dokumenti ah waxa kaloo aan wareystay dhacdooyinka masalan haddaad soo qaadatay dhacdadii ismaqiiqii
وما يدعين وكفرتي دي واتن دتك انت بدي عالم كيف كده ده تسيه هيرو يعني سورة قال ما ينقون إنا رجاس مرجع وش هالك أكون دين أكون عبد الرحمن يوسف عرتن بروح عندهم يا شيخ كذا وقح يصحى بدن يبوق عن كوتشرتة إن الدعوة ده ياش هذا هو ده كتب نوع الشيخ هسه شيخوي بدنا نروح نستبدل بقى كوتشرتة لكن شيخوي يجي شيخي نيرو اللي يراهم مشاهدين تي السلامة يا شيخ كلا اسلم جاهد يرو بكا هو رئيسنا هذا واحد كوتري بركي دويتو سراكيشي كقائب قاتي هول قلكي waxa ku jira rag dhalinyaro wada ah oo askar aha oo ciyaar iskuul aha oo marka ay sanad ku biiray oo ay Axmed Swaajeen waxa ka mid ah Cali Casse Prasab rag gibili oo ka sheekeyay markii Axmed tanaasilay Axmedna staffkiisa aha oo ka sheekeyay markii Axmed tanaasilay Cabdiraxmaan Axmed Cali Lord dhiibay xilki ayaa shil ka dhacay tuulooyinkan galbeedka mid ka mid ah nin baa halka ku geeriyooday dabeytu wuxuu yahay ninkii geeriyooday ma iman maamulkii SRM madaxda SRM ma iman dabadeeto waxan wuxuu yahay waxan tabay siilaayo hadii ardaas siilaayo joogay dhici lahayd siduu yeel lahaa maray gabay xayir la yidhaahda uu bixiyay gucan ayaa mooyay ha oo ku jirtay gabay nikelo orange ee gabay xayir Cali Shaabaha ayuu halka ka sheekeynayaa uu leeyahay يعني تشال لما كنت تفر بدل وقرح بدل يكا صورت يا لا هذا اللي بعد نحوي نين كيس اللي له دو السلام تيا هاي ولا يرا هاي وسنا أتسبا صاحب كل لوحري سجل لوحري ودود توبيا كحرين سيدو سيران يكيا علي وواحد شبيه دورتي وزير كي داخل جهاي حري intaan wasiirka waxaan jibin uu siilaayo migisa oo tigu weyna ma taqaanaa anaga dee waxaana dowlad jabad madax banaan baana dowr meyna la farageliyo yacni sheekada cinwaankeedu waxa weeye maxaa kayse lagu xulay kayse maxaa lagu xulay cinwaan u tahay waa sheeke aad iyo aad u xiisa badan leh muujinaysana siilaayo ka sheekeynaya muujin dabeecadda sax ka muujinaysa marka kayse maxaa lagu xulay exactly taa ma noo sheekaysa kayse waxa lagu xulay kayse wuxuu ku leeyahay nin xabada ku dhacday oo buuraha markii dagaalka la galay ay ku dhacday xabada oo dhaawac weyn wajiga ka gaadhay ilaa carabka soo dhacay ayaa sidee buu yidhi dabadeedu waxa ila socdo aan wada soconaa inaan Nagiib la yidhaahdo oo reer Hargeysa ahaayo hooyadii iyo aabihii Hargeysa hooyadiina dhaqtar ka shaqayn jirtay aabihiina oo ahaa wasaaradda daaqaliga wasaaradda beeraha markaanu fiisi doonanay ayaa Nagiib lagu yidhi adiga lagu siin maayo maxaa dhacay baa la yidhi wax la adeegto ma tiid adigu Soomaal aabihii hooyadii baa la soo saaray la leeyahay ma taqaanaa waa inay u shaqeynayeen Itoobiya marka adigu ku siin mayno kaysa buuqay kaysa gudaha lagu tuuray dabadeeto waxaana meesha xilligaa SRM-ta u joogay nin la yidhaahdo Mijir Mijir Khaadir siraye baa oo ka yimaa dir dhabaya baa soo yimid masal iyo ninkii sa leeyahay xiran oo caanka oo kiis maxaa lagu xiray waa la doono kiis maxaa lagu xiray dawladdu waa la weydiiyey Itoobiya war minin baa naga xiran dhalinyaro oo xisbigayaga ee maxaa lagu xiray dawadaato wal shabaab alag jawaabay wasiirka daakhaliga loo tagay wuxuu yaru ma garan ma wax lagu xiray bigisa loo tagay bigisa oo siraye baa tagay bigisa tagay ma taqaanaa nin jab hada naga xiran maxaa sababtay tahay dambi wada ka galayna laba sheegay annaguna marka hore waxa loo qaatay in SRM tuxda loo qaatay SRM tuna waxa xiran adu akhirkii bigis wuxuu yahay la siidaa inaga astaa hadii aan xul wax haysan ninkii wal soo diiraya kaysa al oran la keenaya gannad gannad wal keenaya war maxaa la kaysa kaysa ka shakiyarinti ha oo inkaas reer Geysa baa leeyahay ma taqaana anagu noo shaqayn jiray dhag soo meedhan ay kiis wala tigeyna baa layidhi hadhowna u tigi doona dowladda war meedhan maayo weyna kiciya siraayo wallahi war meedhan waxa la isku sidaay wasiirka daakhaliga wasiir mar dhaweytir waxaad noo sheegtay inaad aanu kiis ku xidhnayn laakiin adiga weyna ka xidhay markii mingisay la joognay waxaad tiri noo xidhnaa ninkaas inanka xashin ku dhasha iyo inanka baalada ku dhasha labadaba waxaadnu nahaa ma taqaana waa niman way idinku ixtiraamnaa
لكن أنا قبل عقود شيء أبغى أرجع كل شيء سيبه أدنو قفستان وترى هم كنا هو يدوا سنة ترى يا أبي وسنة ترى يوحنا يا وحاسو واحد إس ستيف كوبا بيسوي وانو كسور شدنا إلى دوحة نورم عامشانا وزير كبا ده قفصلي سينو يو يادرو قاليو انتا هايقو دافين من قصر عرنتا هاو الشيقين وحي واي أمانا وانا تشفاد دي ده يا أسكر تيادة هذا ما نسيسوان وانت دوني مينو مركا مر والبا بنانا ده تشفاد ده يعني اتوبيان كسوفر قلين مركا سيرو هذا فوض بانو شاكين يعني لكن سيدا ايوغو قرانتا هاي بوغا يا واسي آدي آد وحي سبادن ويه مركا دمنا وحمد حقوستي مجر ويلوار ادو ما نغا نوت شوكتا ماشي بس واحد شوكتا توبيك سيدي بقى دوت شو قلنا إيه سنة ما قدرت له وحده كلام بعد وهذا ريبورت كام تقال نور كبر نصير لنا كيس وحوج أنا هو على الصن وحد قال لي حري يبلاد عيل اللي هيو كيس أنا قرأنا كيس وحوج كله يا هاي أف مركز تويري له هذا أحمد أفكم أنكو عيل يعرف استان قوي ولا وين عيل يعرف استان قوي حد جي جي وحي حري يبلاد صدر هذا الكسير يصور جوجل يا حبشنا يصور شو كتبش أيان إلى هذا أفكوا بقى أفكوا بقى وأنت أنت حتى يا أنت صار كبير وقاعد مرور يقول يا وإن عبد الرحمن إن خانتي وشكاد وحسب بدن إن واحد شرير شيء كوين كلا أو يدو قدر دود إن تنانو كار كيمك حسب بدن خانتي أو إن كقرن بوجن إن دت كنا أي أحد خانتي أو شعلة سنة يعني هذا مقلان أما أي أركان een waxa kamida een dagaalkii sheekada ku saabsan wishada berbera sibirka ee berbera laga dhisay een iyo murankii dhaxmaray isaga iyo een maxamed siyaad barre een taaba iyada baxad nooga sheekay kartaa waxyaabaas waxyaabii markii lays deji lays aad istaweeyay la arimo dhawde aan dadba waxay soo jeediyeen سيبر هذا ودن كصبحه حوجي سواح القرآن يا حمر حمر بما قال وين يدا اسمه عشق السودان يدا مشاهد رك السودان تمر كا ورشدة هلا قال لسه ونجح حال السوق هذا ده يو حعيدة بربرة سلاي وحولي حمر روحي أحمد وحولي روح السودان ما يعني ده دقليها نوها يا دقليها wuxuu yiri hadii warshada aynu go'aansano inaynu mataan keenno saad sheegaysaan de adeer buurahana su'aal soo jeed buuraha berbera ee buuraha berbera golaha dhexdiisa golaha wasiirada siyaad barre aad buu ardaas tii u qaawasay fuud intuu caloday buu shirku xidhay yacni de nin siyaad loola hadli karana ma ahayn siyaad barre naamlayaal midan baa oo nin buu ahaa dictator buu ahaa laakiin siraayo waxay la tahay oo aan taa qura ahayn oo berbera markii world bank ay sii dhis dabeeto berbera ay rabaan ballaadhiyaan siyaad ruuxi uma baahni berberaad ballaadhisaane marka iga dhisa ii ballaadhiya marka world bank wuxuu yidhi anigu waxaan nahay hay-ad baan nahay dhaqaale oo caalami ah maaladaanu gelino berbera oo inooga soo noqonaysa idinoo ka faa'iidaysaan waayo waxay ku taallaa dee meel biyo mareen aada iyo aad muhiim u ah laakiin marka waxaa ka dhoofa dee sanadkii marka buusaa ka baxa marka idinkana wax badan idin kordhin mayso annagana lacagta inooga soo noqon mayso wuxuu hadda marka ayna aad berbera waxba nooga dhismaysaan iska taga sidee ku taga mar dambe oo saldhiga la siinayay Mareykanka ayaa rag dee si aan toos ahayn ay Mareykankii ugu yidhaahdeen mataqaan dekadda ballaadhinteeda ka qayb qaata oo cilmi surveygii lagu ballaadhiyay World Bankna waa yaalla nin sarkaal ahoo Maxamed Ismaacil yidhaahdo oo Mareykanka la shaqeynayay wuxuu yidhi markii ay siyaad baraysay waynaga nimanka la hadlayne maynu wax ku darsano oo maxay kula tahay maynu ku dari karnaa
jirtay arrin baan ku haynaa waatan qoygina imika uu de tabashada weyn jirto berbera in la dhiseen waati waagi hore baan World Bank loo sheegay mashruucna waa ku istaagay ma nidaahno dadka balaadhiya si aan reer qoygana oraali gelo wasalaa raayo xulmaha arinta wareenkii loo sheegay wareenkii waxay noogu jiray qorshaha hadda markaan heshiisanaynay arrimo yahoo qorshaha idin kuma jiray laakiin arrintaas sarfeygeedina waa dhan yahay oo uga baahnayd inay sarfey samaysaan oo World Bank sameeyey dee u doona xoogaa qarashaho ilaa dowladdii powerfulka ahayd Mareykanka tihiine intaa yar dee isku xilqaabo oo mana xujina maaha oo malihiin dee haddaa taas sameynaysaan waa request waa way codsi bal waa waan eegaynaa inaan wax soo helgo fundraising waxaan samayn doonaa oka sheekada waa dhacday siyaad bare wax aan ogeyn baahay arrintaas markuu ogaaday arrintaas cali samatarna meesha uu ka bedelay kii ninkii maxamed ismaaciil la mataqaanaa shaqadii uu ka eriyey markii dambena waa la xidhiba maxamed ismaaciil marka axmed iyona raggaasi ahaayeen mataqaanaa broceska sidii ay berbera wax uga dhismi lahaayeen oo ay noqon lahayd kambeynka ugu jiray maanta axmed cabdiraxmaan yuusuf xartan aad iyo aad baad u mahadsantahay waan kaaga mahadcelinaynaa wareysiga qiimaha badan ee aadna siisay runtii